أغار كميدة مسؤوليين تا كوميشن كا دورشوين كا قران سومالي لان يمامول كا قوبال كا ساحل ياسي ودا جراح او كرميري غيبا كميدة صدح يطبان كا قوبو دولو استيي ان ديوان غلين تا دورشوين كا عد بحياش واي كفرمان قودهان قوبال كا ساحل قواس واي سي رسميه ماان تا وغا فرمان هوليه شغو وغو هرين قو دومياش كوميشن كا دورشوين كا يدقمد الشيخ يا قوبال كا ساحل يولي با كوميشنر فاضما اسماعيل ايا هذا الله وربحين يدردارن سوو جرال كاسي كا جيدي كلي هاوشان اينو كوچرنا وحاوي وا ديوان غلنتي عد بحياشا كرمير كي ديوان غلنتي عد بحياشا ماركا كلي وحان سامرني مغادة الشيخ وحان نبو سامرني كمشنير كي قويدية قران كا كمشنير فاضمو يك دوميو قبل كا وحان او سوا بحناي سوا اما بحناي حقا يد سوق صدانو سوا اما بحناي سوق صدي كلي كرمير كي شغاو سفي عم بيوغا سعوتا سفي عانو wax alladi kama jiraan magaaladii aan sheekh gudheeda iyadana sidoo kale si fiican bay uga socotaa wax dhibi ma jiraan wax kasta waa okay ma sha Allah dadkana waxaan ugu baaqanaa inay kaarka istiwaageliyaan qofkii hore u qaatay kaarka qofkii kaarka hore u qaatay inaanu mar labaad aanu ku cishanaan is oran duplicate buu ka noqonayaa uu ka gubanayaa go bilaabmay diwaan duba furista diwaan gelinta cod bixiyayaasha dhammaan 14kii goobood ee gobolka saaxilka koobnaa saakasi toos ah ay go bilaabantay alxamdulillaah hadda waxaan joognaa goob ka mid ah goobaha waxaan kormeer ku soo marnay ee maamulka gobolka komishinerka iyo anagoo maamulkii komishinka gobolka goobaha iyo sida ay u shaqeynayaan ee alxamdulillaah si fiican bay u shaqeynayaan dadku way isdiiwaan gelinayaan safarkaygu saaka wuxuu daarnaa in bal kormeer sida hawshi diwaan gelinta uga socoto guud ahaan gobolka gobolku aad iyo aad buu wanaagsan waxaan kormeer ku soo marnay saddexdii goobada berbera waxaan soo marnay oo kala laaleys waxaan soo marnay oo ugu nimid gudoomiyihii degmada sheekh oo aad iyo aad halkaan ay si fiican uga socotay wax dhibo kalena aan ka jirin in haddana imika waxaan u soo baxay usoo aanbabaxnay safarka kormeerka suuqsada oo ka tirsan degmada sheekh waxaana nagu hoggaaminayay oo degmadii naga soo raacay gudoomiyihii degmada guud ahaan aad iyo aad bay u fiican tahay habka diiwaangelintu walow maanta la bilaabay haddana aad iyo aad bay u fiican tahay waxaan rajaynaynaa in dadka suuqsada degan iyo dadka gobolka saaxil ahaan dhammaan inay isdiiwaangeliyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha gobolka iyo ka degmadaba ageysta kala qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka saaxil gaar ahaan barasaabka gobolkaasi mudane axmed naasir ismaaciil ayaa iyaguna dhankooda ku dheeraaday ahmiyadda ay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda ay u leedahay dalka waxaana ka mid ah hadalladoodii diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa dhammaan si nabadgelyo uga bilaabmay saaka dhammaan goobaha gobolka saaxil wixii aanu kormeernay ee aanu tagnay iyo wixii aanu telefoon kula xidhiidhnayba waxay soo caddeeyeen inay si nabadgelyo ah ku bilaabantay hawshaasi si nabadgelyana ku socoto kormeer joogtaa baanu ku hayn doonaa haddii la yidhaahdo wixii nabadgelyo darro ka imanayana insha allah mas-uuliyadda laga qaadanna wax nabadgelyo darro ka iman doontaan insha allah uma jirto saako ay tahay bisha 28 si rasmi ah ayay dhammaan uga bilaabatay gobolka intii loogu talagalay sida ay Soomaaliland gobolada kale noogu bilaabatay arintaas si nabadgelyo ah ayay saaka noogu dhacday alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadale waxaan rajaynaynaa inay sidaa ku socoto dadkuna isdiiwaan geliyaan waxaan u baaqayaa dadweynaha sharafta leh ee ku nool gobolka saaxil inay isdiiwaan geliyaan baan ugu baaqayaa waxaan u rajaynayaa insha allahu inay si nabadgelyana u dhici doonto khadir qowdhime warar laantaafka soomaaliga ee CBA TV واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها